وفد بلادن و هجامين يوسير كوح برشاد يسينيس كسومالن اسمان شامع اوي هليان قدوميا حفيز كإتحامات كقرن كداود احمد فارح مامل كقبل كي يكدقمد قبل كنقبيلي يقدون كوح برشاد اي قبل كا ايا مانتا سيديرين لغسو لوي الدقان كتور عانود ادقمقان عصيادة وچالي اي قبل كنقبيلي وحانا سودة وينت وفدقاني هل كاسي كقيب قادن يقيباء كالدوان برشاد اي كودة قنديقان ندا سي تور عانود سودة وينتا سيكدبنا وحا وسير كوح برشاد يسينيس كسومالن اسمان شامع او حاديك كتشري iskuul dowliyo laga hirgeliyay deegaanka Tuur Aanood hadalladii halkaas laga jeediyay waxa kamid ahaa waxa wasiirna wala iska magacaaba wasiirna shaqadiisa loo magacaaba maalintii wado nin saaxiibkiino wasiirku yaqaanba maalintii iga waxba hisseerigiisa maxamed Jaamac maax ba leeyda yaani waa ku qancay ninkaasi warbixinta uga siiyay wasiirka waa Soomaaliland oo dhamaan og socda mudane Daawud Axmed Faarax oo isaguna ah ninka halka Soomaaliland ka degan tahay inno haya oo meel xasaasi ah oo itxaanada oo cid kale kalsoonida aan laga helin anuu waxaan la Daawud Maxamed maadaama aan inna islahayn itxaanada hadii qolka la yiraahdo itxaan ba qol dhacday tii hebel ba aan yaa noo jeeda iyo kana noo jeeda waa ninka kaliya aan cidna oran weey waxba islaan oo madaxweynaha ku wanaagsanayn madaxweynaha ka laga dhigo turcaanood ku soo dhaada qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa intaasi ka dhiman odayaashii hore dhameeyay wixii intaa ka dhiman inaad noo dhamaystirtaan sida codsiyadii ay sheegeen xagga macallimiinta xagga iskuulka deyrkiisa xagga MCH iyo dhakhtar maanta miftaaxii baynu helay Turcaanoodu miftaaxiinu helay waxa weeyaan iskuulkeenu halkaa ka dhisnay iyo qubadka halkaa ta sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada iyo wasiirka waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Isman Jamac waa nasiib wanaag maanta mar haddii halkii laftigeedii iskuul laga dhisay ha laga faa'iidaystaan leena baahida cid kale kaaga xidhan iyo baahida adigu aad dabooshaa isku mid maaha waxaad adigu daboosho ayaa wax walba ka muhiimsan waxaan ugu imanayay intaaba dad degeenkana oo aan hay-adi lacag siinayn oo meesha u diyaar ah oo ka shaqaynaya oo ama haadaya ama dhagxaanta ka guraya ama geedaha googoynaya ama yani dad u heegana inuu meeshan iskuul noqoto ubadkooda wax ku bartaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynay waxaana iskuulka awa jaale iyo allay badi wax u dhexeeya ma jirin marka taariikh gaar ah ayaa waxaad ogaanaysaa inuu horumar dalkii ku soo kordhayo marka caruurtaan waxaan u sheegayaa annagu iyagoo reerku geed ballaara ayaa awa jaale waxaan ka dhiganaynay waxay ka mid ahayd meelaha ardaydu geedaha hoostooda waxay ku baranayaan birooratigana runtii saasaa loo siiyey maanta baahidaa waynu daboolay siyaasadda wasaaraddaana ka mid tahay in runtii meel kastoo arday joogto laga helo fasallo ay wax ku bartaan waxyaabaha kale ee idin ka dhiman aad ka dhawaajiseenna ilaahay iidamkii iyaguna way suurtageli doonaan waxse laakiin shardi ah oo laydinku eegi doonaa iskuulkaasi bal sidaad u daryeeshaan waxaa la sheegay iskuulkan markii la dhisayey baaqi la diray inuu ahaa ama lagu sheegay loo sheegay guddoomiyaha waxbarashada loo boqol iyo konton ama loo boqol iyo dheeraad arday inay joogto iminkana boqol baa la sheegayaa iskuulka looma dhisin in ardaydu ay rifanto oo kolba qaaray ka baxaan waxaa loo dhisay in intii hore in ka badan ay timaado ayaa loo dhisay ee intii hore inay ka tagto looma dhisin ubadkiina haddii aad doonaysaan dee inay ka baxaan jaahilnimada iyo nolol xumo hadhowto la darista iskuulka la keeno guuleed cali ibraahim ilkacse sab t v gebli daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayada youtube-ka ee sab t v si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idii soo gudbino meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg abka saab t v sidoo kalena booqo websaytka saab t v .com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahab shee hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida